guddi ka kooban wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno oo ay xukuumadda Soomaaliya u saartay qaladaanta ka soo jeedaysa qoysaska uu saameeyay abaaraha sida biyo-yarida iyo xaaladaha bini'aadantinimo ayaa kulan ku yeeshay Muqdisho, waxaana ay ka aragtiyeen sida loogu gurmin karo qoysaskaas. Guddigan oo uu guddoomiye u yahay Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa sheegay inay wadaan qorshe wax looga qabanayo abaaraha ku soo noqnoqda dalka iyo sida loogu gurmin karo dadka ku nool gobollada dalka uu saameeyay abaaraha. Sannad walba waqtigeeno kale, in dad baa biyela la yidhaahdo oo biyela'aan loo dhinto, haddana bisha May markay gaadho bisha shanaad iyo June iyo July la yidhaahdo daadkiibaa dadkii qaaday, wax laynaga aqbali kara maaha. Mas-uuliyaddaasi innaga iyo dowladda iyo dadka ayay saaran tahay. Arrintaa haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad iskugu hawlaysaa tallaabooyinkii ugu horreeyana ay qaaday in lasoo afjaro in abaari dadka layso. Abaar maxay tahay? Roob baa dii waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cuneen waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabanaabay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socday inay wax ka qabtaan ayay tahay. Wasiirka Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khadiije Maxamed Diiriye, oo sharaxaad ka bixinaysay xaaladaha abaare iyo isbeddelka ku yimid xilliga roobka, ayaa sheegtay in dad lagu qiyaasay 2.5 milyan oo ku nool qaar ka mid ah gobollada dalka ay wajahayaan xaalad roob yari iyo mid bini'aadanimo, iyada oo si gaar ah u dul istaagtay sida uu biyarida ugu jirto gobolka Gedo. Xaalad roob yari iyo arrimo bini'aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladaas bini'aadanimo oo aadka u daran khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayey roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa sheegay in dowladdu ay u gurmanayso dadka uu saameeyay abaaraha, waxaana uu si gaar ah u dul istaagay in dowladdu ay ka go'an tahay in la soo afjaro abaaraha dalka ku soo noqnoqday oo uu saameynta ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Dowladdu diyaar bay u tahay marka aan gacmaha iska qabsanno sidii aan dadka maanta dhibaatada haysano ugu wada gurman lahayn, annaguna afkan gacanta gelinna. Waxaan haynana waan soo dhigaynaa international community-gana waan la hadlaynaa marka insha Allah tacaala waan ku soo noqon doonaa. Ilaahay masiibooyinka hayna garab mariyo. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.